إيه الدنيا ذا أي دتكو آد أقوم مشغولين خيالين تيدا إقبال على الدنيا وح لوجه لوجه لكرا حب مجرو وح قسم لوجه لكرا مجرو دمان ووح قدرن وح جانجو أن ووليب إلهي جل وعلا عد كست سيكو في عن تايو بوس كذا أما مرتين كذا يوم مريء وح استايل كطح وحو آيات قرآن وكريمة كلية هيبة ولو بسط الله الرزق لعباده لبغوا في الأرض ولكن ينزل بقدر ما يشاء إنه بعباده خبير بصير أدومها حدي إلهي أدوية دو كفرق لها وكفته لها ودمان تود هنتي لو دسين لها ويبكبر لها ينبو ويقوق لها ين دين دو حولي وحوان كسود جينيا كل بقدر أيان كسود جينيا ninki aan doono waliba iyo qadarkii aan doono qadarkii anigu aan doono ka siin ruux walba ee wuxu asaga doono lama siinayo taas ogaada ku baraaruga inta aanu aan doono ayaan ka siin buuri waliba adoomihiisa asaga ogaal u leh ayada muxuu sa u raaciyi wuxuu ogyahay midka faqriga ku fiican oo hadii hanti la siiyo inuu gaaloba laga yaabo ama kibro oo qooqo haduuna xataa gaalobin battaal oo noqdo battaasha dadna faqriga ku roon yahay inuu faqiir ahaado oo istinkaaf uu sameeyo tadarruc sameeyo oo markuu gaajoodaba uu Ilaahay isku bihinbihiyo ayuba ku roon yahay hadii aan tii la siinno kibraa laga yaabaa oo cibaad Ilaahay iska tago oo masaajid loo kari waayo oo bini aadamka uu qoorsado oo kibir u galo dadna faqrigaas uba iimaankiisa lagu ilaalinba maslaxayba ku tahay faqriga qaarna adduunyada ay ku fiican yihiin oo hadii aan hanti la siinin inuba faqriga hadii la faqri hadduu arkin uba gaalo wax xukuma hadaan adduunyada la siinin uu diid isaga baxwaalaystayba dena adduunyada diin adduunyadaas lagu ilaalin ba iimaankiisaba asaga og ilaahay qof walba waxa ku suuban ilaa asaga abuuray waa xogaale waa khabiir eh dena waxa weeye qof walba istaahilkiisu marinaya waxaad ku talagalaysaan marka adduunyadan ha u gaaloobina daraadeed waxaan qadarnayn ma keenaysaan nin walba wuxuu mudan yahay ilaahay ba ugu abuuray asagaana marsiinayo ka adduunyada ku fiican hanti tirabo in la siiyo ku fiican kan normal hanti aku fiican ka faqriga ku fiican ilaahay isaga garmay waxaad ogaataan hadaad boodaan ood kacdaan ood kuftaan wixii hore uu qadaray waxaan inay soo xasilin karin deena wadadaad u maraysaan oo hagaajista wuxuu ayad quraanka ku leeyahay man kana yuridu al'ajilata ajjalna lahu fiha ma nasha liman nurid thumma ja'alna lahu jahannama yasalaha madhmuman madhura muhim ku xawayi ayadan ku jiro aad u xikmad badan ninka adduunyada damca ee iskaba gaaloobaba dadkiina gaaloobaha haye ee adduunya raacahayo ee kanaysadaha galay ee biil u raadsaday ee gaalada iska gadgadsad u lahayd adduunya kaga raadsaday diintiisi u bedelayo ilaahay wuxuu kuleeyay dhageyso ninka arintan degdegaysay laga tagaayo laga dhimanayo daraade damco oo aakhira iskaga gaaloobo ilaahay iyo nabigiisa ka gaaloobo oo midan laga tagaayo iska qaato inta aan doono ayaanu ka siin buur qadarka aan doono wuxuu ri ajalna lahu fiha ma nasha qadarka aan doonan ka bixin buuran ka siin adi waxa doontay ma aan intaan doonan ka siin buu ilaahay kuley oo liman nuriidu hadana dibka kale wuxuu yahay ku haysto liman ninkaan doona wali kulliin leedan wan siin maayo ninka aan doono anigu on maago qadarka aan damcaan waliba ka siin mar hadii waxaad u gaalowday aadan helaynin mashiicadaadana waxba ku soconin qadarkaagana waxba ku soconin oo hantida intii la doono un laga siinado intaa doonto aadan helaynin kulliginkii wada baxayna ayna wada helayno kolba ninkii la doono un ilaahay uu siin maxayba ku tartay marka inaad daraadeed u gaalowday waxaad ogaanaysaa oo marka ilaahay uu raaciyay jahannamaana salka u dhigayna haddaad tiraahdo tani caajila ma adduunka waa lagu baaqi ahaana oo maxaa sheegayna aqligaaga iyo indhahaaga waxaad ku aragtaa in la dhimanayo hooyada iyo aabaha ba dhintay kuwii ayaga dhalay ba dhintay asxaabta atqiinay ba dhintay dadan asxaabba kula inoo taqaanaa dhintay in la wada dhimanayo la noolaanaynin waa itiso itaabsi dina kolaba bahasha aad xilli ay kuu soo jirtay aadan war ka haynin waay aad wada xaaraan ugu dalbaysaa waay aad ugu gaalobaysaa waay aad diinta islaamka uga baxaysaa xataa kan kaga baxayninow ee asagoo muslima hadana wadooyin xaraama hunguri iyo adduunyo jacayl u marhayo ogow qadarku ilaahay doono unbaad ka heli ninku doono unbuuna siin ee dalabka aad dalbanayso qurxiso